بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ملك ستوتشوك تان وحد كسو دواتان ورقة عربسية نيوز قيبتو ظلبات ومالنما أربعة بشنا إتايشان يلباتان كا نوفمبر لباكون يلباتان قطبادات ورقة يغاد كدا واندون تان نوحا كاميدا حكومة دا سومالي لانو كادا شايسيدا واركتو هذا القصو يغير رئيس وزارها سوماليا عندما دا إتوبيا نوحا إشيغان إني كوهاري ريسيهين عاسمة دا تكريغة مقالي عندما كاترسان كوة دولة دا فدرالك يا سوماليا يا لغو قرحية دولات كمقالة دا مقديشو دا وضيال كواس وقار كاميدا قطبادا وغدو كرو لوركين كوا iyaku wakalo faafasana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaar garowba qadar adeega bulshada ah idinkoon safar iyo socod aan gelin magaalada suuqna tagin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan صرف لها عبد الناصر كذا صرف ساعد كستا صرف لها عبد الناصر تحركا وقفي عن السوق نعيد اللعبت أردن يديك وهذه السنية لنبرد ساعدك يقيد ذهبك إهل خنيدين كم وقضى هذا بكل حنا هذا صرف لها عبد الناصر أو كلا حرير تلفون هذا شاشة كذا مقضى sidaa warka badaa wadayaal ku maqleysiin xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay aragtideeda ku wajahan hadal dhawaan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kaas oo ku saabsanaa in dib loo anbaqaado wada hadalladii hakadka galay ee labada dal u dhaxeeyay iyo macaamilooyinka beesha caalamka Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u waramay telefishinka bulsho isagoo ku sugan dalka dibadiisa ayaa sidoo kale ka hadlay waxa ka jira xiriirka la sheegay inuu Soomaaliland iyo Israa'iil dhexmari doono waxaan ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay arintaas waa arin ma rabo inaan ku degdego waa waqti aad u horeeya waqti dhawaan baahay markii uu raisul wasaaruhu hadlay macnaheedu ma aha raisul wasaaruhu hadal buu warbaahinta ka sii daayay macnaheeduna ma aha mid official ah oo dhaqan ah oo ay dowladdu isku dhaqmi doonto mid uu yahay anagu haddeesto ma hubin karo waxay ku xulan tahay sida waxuu hirgalaan iyo sida ay dawladdu soo sii wada arintaa ayuun bay ku xidhan doontaa fakarka aanu ka qabno hadii dawladdu subax hore baanagu wada hadalada Soomaaliland waa loogaado waati sida wanaagsan uga qayb qaadashay diyaarka waa hay'ad ay doonaysaa in labada khilaafka labada dal u dhaxeeya lagu dhameeyo hadii iyada Soomaaliya kharibtay garaadeed wax isla bedelaa oo ay muujiso sidaba iyo sida isugu soo dhawaado ama waxa ay too looga wada hadli karo dal Soomaaliland diyaar bay u tahay mar uu ka hadlay hadal uu raisul wasaaraha Soomaaliya ku sheegay inay ka shaqeyn doon sidii ay Soomaaliland u soo gaarsiin lahaayeen mucaawimooyinka ay beesha caalamka u soo marisay ayaa waxa uu yiri waan dhageystay hadalkii raisul wasaaraha waan dhageystay waana maqlay oo dhan uu ku hadlay waxay ku xiran tahay sida ay wax uga dhagoogaan ee uu hirgeliyo dowladdiisa iyo deynta la shaqeysay madaxdiisa uu ugu qadxiyay uu hawsha u iyo isagu awooddiisa iyo siyaasadda uu Soomaaliya ku dhaqmaysay sida uu uga bedelo ayuunbay ku mar wax laga weydiiyey inay Soomaaliland iyo Israa'iil wada hadallo u socdaan ayaa waxa uu yiri shaqadaadu ma tahay kaalmo gaar maayo ka oranaya ma jirto ma jirto kuwa arrinta cidii ku tiri xaqiiqdada ka dooran waxaan ka wararka laga helayo dalka Itoobiyaana waxay sheegayaan ciidamada federaalka ee dalkaasi ay ku sii dhawaanayaan caasimadda gobolka Tigreeg ee Maqale halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay ku hareereysan yihiin caasimadda Tigreeg ee Maqale halkaasoo ah xudunta dagaalka ka socda ee waqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale waxaa maanta 3 cisho ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka ee TPLF ee dagaalka kula jira dawladda Itoobiya dagaalka ayaa
كسي دري يضع او مدحدة سرسره اي تي بي ان اف اي دنكو دا كوغا عان سيرين واقتiga اللو قبتاي سي اي اسكوغو سو ديان دولادا حالادا ايا حاتنا احمد اهد وادك وحان قرمد مدو باي سياك تايري سي وين وغوالي عسان تاي حالادا قوبل كاتيغريغ اي دل كيتو بيا حكومة دا اديس اوبا ايو هقامين ايا بي احمد ايا دنكي دا كردaga فريستاي باقيدا عالميغا اي كوسافسان ان وضا حالال غودامي يحيصادا اتوبيا ايا حيصاد دagaal iyo culad sokeeye gashay kadib markii toddobaadyo koor ciidamada federaalku ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya dawadayaalaha ka naga socotaan waa Arab Sea News warar kala duwan ayaa ka soo baxay qarax goor dhaweyd ka dhacay qayb ka mid ah wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afkooye qaraxa oo ahaa nooc amniga ee dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho wararka ayaa sheegay in qaraxaas la eegtay ciidamada ka tirsan kuwa booliska gaar ahaan kuwa sida gaarka u toobaran ee loo yaqaan harimacadka oo maray halkaasii sidoo kale wararka ayaa intaasii ku daray in ciidamada la qirxiyay ilaala ka hayeen injineerada iyo shaqaalaha wadada isku xulda dishay afkooye inta la xaqiijiyay waxa qaraxaas ay waxyeelo ka soo gaadhay ku dhawaad shan askari sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah ciidamada ka tirsan kuwa amaanka ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen kuwaas oo muddo kooban xaqad geliyay dhaqdhaqaaqyada halkaasii dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale qaraxyo lagu weeraray injineerada iyo shaqaalaha dhisaya wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka gobolada Banaadir iyo Shabeelle Hoose dawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xalitaabinteena wareedinteena warkan warka xiga ku kulmi doona عن نجاتك الناس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ولا الكورن أديك هوديلك سيديل لقوقو أديك ساندوني لك بدن بليو أديك ما يو والله هو يولي من هيلين قاري laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuma markaas sida darteed baan u raagay bal dadkan waa weydiinayaa ayaan oranayaa bal halkee istaan igu dhowey taan ugu bariga wadanka igu dambeysay markatooyo iyo waxan ku baabuur baasa loo raaci jiro daan garanayna meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogti teeda kala de ku burcaan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayaa hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaam iyo istaan iyo badaha ku dilniya madan xan gala application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudeelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo chamton oo soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhixiisa ka dalmanaya telefoonkayga dhixiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkaan u kan anaa imi ka tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store ka mobilkaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store ka mobilkaaga application ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo gali taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information ka ticketkaaga dooro lacag bixin dooro saad ama ii dahab dooro nambarka ama gali nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg ticketkaaga hooyo shirkada raakala maaraga lama maqal bariya galbeed ii soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno